حكومة الصومالي لان ايا وحا اي قد يوسارتي كهرتقا عابقا كورونا فيروس دوني دو اردن فربانكو هيا اسلام مركان سو غاري ودمدا احد كدولة الصومالي لان سيدا ودن كا ايتوبيا او حرير وين اردن عقنع سيقا يسو سعود كددكا هي وكرد حيا الصومالي لان قد يداس ايا وحا يسو سارتي قدبت دوره اي شاكتي ان لغاقهرتقيو عابقا سي اسلام مركانا la sameeyay si ay Soomaaliland la isugu dayo in laga badbaadiyo hadaba waxa qadka taleefanka aan ku wareysanayaa Dr. Cabdiraxmaan Cali Cabdi Dr. Jaciir oo ku sugan magaalada London ee waddanka Britain isla markaana isha ku hayay oo si fiican ula socday sida dunida uu uga socdo caabuqa coronavirus gaar ahaan sida ay Soomaaliland u diyaar garoobayso iyo qodobada ay soo saartay gudidaasi waxyaabaha u muuqda in ay tahay in ay gaftay ama ay hareer martay habka looga hortago ee cudurkaasi coronaviruska Dr. Cabdiraxmaan waad maqlaysaa baan u maleynayaa si fiican walaal Nuruddin Dr. Cabdiraxmaan marka koobaad qodobada ay soo saartay gudida ka hortaga coronaviruska caabuqa coronaviruska Soomaaliland ay magacowday qodobay soo saareen qodobada adigu sidee bay kula muuqdaan Nuruddin ugu horeeyay walaal aad baad u mahadsantahay adiga iyo daawadayaasha barnaamijkaniba qodobada walaal waxa weeyaan ugu horeeyay waxa weeyaan waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo dawladda Soomaaliland ba isku dayga ah inay soo saaraan qodobbo wax ku ool ah shay wanaagsan oo maanta xanuunkan adduunka kaga qeylisiyay uu keenay xanuunkan viruskan ilmaqabadtayga ah ee sababaya hargabka dilaaga ah ee waxyaabaha runtii iiga muuqday waxa ka mid ahaa goobaha mataqaanayee waxbarashada iyo sidii ay uga jawaabtay wasaaraddu masaajidada qodobkii ahaa iyo sidii loola dhaqmayo isku imaatinka bulshada socdaalada iyo diblomaasiyadda gudiyada gobolada ee diyaargarowga ka hortaga waxyaabahaas oo dhan runtii waxay ahaayeen qodobo runtii wanaagsan laakiin marka dee la sii baadho oo loo sii saldago ay wax ka soo noqon karayaan waa tahay maxaa ka soo noqon karaya maxay ku qaldan yihiin qodobadaas leedahay waa gafeen maxaa ka mid ah walaal ugu horeyn gudiyada noocan oo kale waxaa looga baahan yahay inay ina taabsiiyaan ama bulshada u sheegaan dhowrka qodob ee ugu muhiimsan ee markaasi looga baahnaado dowlad inay qabato kow waxa ugu horeeya walaal in ay dowladdu ay umadda mataqaana wasaaradda caafimaadku sheegto in ay diyaarisay goobihii loogu talagalay xanuunkan oo dadkii lagu daaweynayay dadkii lagu arkay haa lagula tacaalayay oo waa in loo sameeyo goobo u gaar ah mataqaanaaye dadka lagu daayo muxuu ahay lagu daweeyo ama mataqaanaaye lagu karantimeeyo laba dowladda xilligan waxaa looga baahanyahay inay samayso tiim mataqaanaaye la dagaalamaya xanuunkan oo lixda gobolba ama gobolada Soomaaliland oo dhan ka hawlgelaya saddex waxyaabaha runtii la isweydiinayo ee aan isleeyahay muhiim bay ahay waxaa ka mid ah inay sheegto dadkii meel lagala soo xiriiro telefoon number oo la sameeyo number dadkii mataqaana xanuunkan ka cabanaya ama waxyaabaha ay leeyihiin meel ay la xiriiraan dadkii ma garanayaan qalabkii baa ka mid ah qalabkii dadka caafimaadka in mataqaanaayehe u baahnaayeen ma helayaan waxyaabaha gudda looga baahan yahay waxyaabaha noocan oo kale aa moogtahay ma haystaan qalabka dadka ka difaaci doona oo ay xidhaan shaqaalaha caafimaad tababarkii ma la siiyey inteebayna tababarnay dhaqaale intee lebay ugu talagashay dowladdu yacni waa su-aalaha runtii criticalka ah ee ay ahayd in guddidani ay markiiba ay noo sheegaan laakiin waxay ku bilaabeen ah waxaan la wareegi doonaa goobaha caafimaadka aan u baahanno laakiin waa sax laakiin adigu maxaad u qabatay maxaad adigu ku diyaarsan dowlad ahaan waa tahay Cabdiraxmaan Dr. Cabdiraxmaan taa goobaha gaarka loo leeyahay caafimaadka amaba dee goobaha dowladdaba ee dhaqaatiirta imika jira in lagula tacaalo dadka lagu arko astaamaha coronavirus ma sax baa iyagoo ku sugan bukaanjiifkii hore ee cisbitaalada yaalay may walaal wax
waxyaabaha waxa weeyaan oo khatarta badan la sii fidin kara ee xanuunkan hadii ay dadkii ay maadaan xanuunkan looga shakisana MMH oo ay goobaha kale caafimaadka waxa dhici karta in xanuunku si yar oo ayar u sii fido oo dadkii kale qaadsiyo shaqaalaha caafimaadka qaadsiyo in talooyinkan soo jeediyay shala talo waxa kamid ah maqaalkan qoray in goobaha u gaarka waxa loo kala goobo gaar ah miyeen haysana hawlal way jiraan goobo gaar oo ay u sameyn karno oo madqaana gobol kastaba ama magaalo kalba madqaana ay cusbitaal weyn oo ama meel u gaar ah waxa weeyaan in dawladdu u sameeyso oo wax la karayo walaal moogtahay oo ama xanaanooyinka han noqoto gobolada ama han noqoto cusbitaalada aan shaqeynin ee private ka ama kuwa dawliga ah ay shaqeynin magaalooyin ka baxsan ama magaalooyin ku dhaxyaala laakiin u gaar ah gaadiidka ka waran xagga gaadiidka gurmadka degdega ah ee loogu talagalay dadkaas oo kale in lagu soo qaado de hadda gaadiid gaar lama sheegin laakiin uun de xanuunki walaal tacaliyaba la leeyahay xagga dhinacyada siday kula muuqataa waa qodob runtii aad muhiim u walaal muxuu ahaayay gaadiidkii baa kamid ah oo ma taqaan horta arrinkan runtii arrin fudud ma aha oo waxa weeyaan wadamadii xoogga weynaaba walaal runtii aad ula ma taqaan dhibaataysan xanuunka noocaan la tacaalistiisa iyo ka hortagiisa marka wadamada afrikana walaal waxa weeyaan afar waxyaabood baa dhibo ayaa haysata oo laisla yaqaanaa ta kuwaad waxa weeyaan goobaha caafimaadka ama waxa weeyaan caafimaadkoodu had iyo jeer ma haystaan dhaqaalihii loogu talagalay iyo systemkii loogu talagalay oo marka hore uma sii shaqeeyaan taana waxaa aad u sii mataqaanaa loogu sii ogaaday markii xanuunkii ebola virusku uu ka dilaacay west africa oo dee ay kumanaan u dhinteen xanuun la difaaci karayo oo la maamuli karayana uu ahaa viruskan oo kale ah uu ahaa waa tahay cabdiraxmaan cabdiraxmaan guddidu maxay u baahnayd inay sii samayso ama imika u baahan tahay inay samayso siday u fahanto talaabooyinkaada adigu aad sheegaysid guddidu walaal waxyaabaha u baahan tahay waxaa ka mid ah dadkii khubarada ahaa ee walaal waxaan garanayay guddida kama muuqdaan waa sax waa wasiiro muxtarimiina laakiin guddigan waxaa loo baahan yahay inay hogaamiyaan dad walaal waxaan aqoon u leh oo garanaya waxaan ay qaban doonaan sida dad mataqaanaaye dhakhaatiira dad saynis yahana ah way jiraan waxa loodhan kara dadka ma haysano way jiraan walaal dad badan oo aqoon badan leh ayaa jooga waddankii oo kamid yahay doctor axmed xuseen ciise oo mataqaana cudurada faafa oo maxaa la dhahdaayahay ku takhasusay oo xiliyadan oo kale runtii dadka loo baahnaaya marka dawladdu waa inay xilligan ka horreysiisaa ideologiga ama xisbinimada waa inay ka horreysiisaa danta iyo qofkii ummadda wuxuu qaban lahaa ay qof walba mataqaana taariid galaysaa oo dhakhaatiirta lasi leeyahay waxbay ka qaban karayaan guddida lagu soo daro taas waxaan waxa weeyaan walaa waxay u baahan tahay qof detail ka fahmi karaya jira rag badan oo dad badan oo dhalinyar badan waxaa jirta hay-adaha caalamiga ka shaqeysa oo infectious disease ku shaqeeya aad iyo aad baad mahadsantahay dhaktar cabdiraxmaan jiciir oo ku sugan waddanka britain gaar ahaan magaalada london oo nooga warramayey qodobada sida uu arko ay soo saartay guddida somalilan ay u saartay ka hortaga ama la dagaalanka viruska coronavirus oo saameyntiisa laga dareemayo wadamada dariska aad iyo aad baad mahadsantahay cabdiraxmaan